golaha midowga musharaxiinta oo magaalada muqdisho warbaahinta kula hadla ayaa iclaamiyay banaanbax nabadeed oo looga soo horjeedo dowladda iyo madaxweynaha xilligooda dhammaaday waxayna u sababeen in uu dalka gaarsiin waayeen in doorasho ay ka dhacdo waxaana ka soo qayb galay shirka jaraa'id musharaxiinta intooda badan aragtida ku midaysan golaha ay ku boobeen musharaxiinta madaxweynaha madaxweynihii hore sheekh shariif sheekh axmed waxaana uu sheegay in iyada oo madaxweynihii hore uu xilkii ka dhammaaday haddana uu weli kursiga ku fadhiyo waxayna sheegay in farmaajo aysan u aqoonsanayn madaxweyne uuna la heshiin waayey madaxda maamul goboleedee qaarkood sidaan wada ognahay waa maalintii lixaad ee madaxweynaha xilkiisu dhammaaday oo haddana doorashona aysan qabsoomin ifafaalaheeduna uusan muuqanin sidaasoo kale hay-adaha kale dastuuriga waqtigoodu waa dhammaaday dadaal lagu qanci karo oo muujinaya dowladdu inay daacad ka tahay qabasho doorashona ma jiraan waxaan rabaa inaan dib u milicsado xilliyadii hore dadka aad in loogu mashquuliyey doorasho hal qof iyo cod iyadoo dadaalkeeda aan la arkaynin oo dadaalkeeda uusan soconin markii dambe waxaa lagu heshiiyey doorasho dadban in la qabto haddana fulinteedii waa lagu heshiin waayey ilaa haddana waa taaganta arrintaas wax kale uma qaadanayna waxaan u qaadanaynaa dowladdu inaysan daacadka ahayn inay doorasho xura oo xalaala qabato taas macnaheedu waxa waaye mas-uuliyaddii dowladda loo dhiibay ee aheeda dalka inay doorasho geliso in dastuurka la dhammaystiro in amniga la sugo in shacabka soomaaliya laysu soo jiida in lagu fashilmay wax walba oo dadaal ah oo caawi kara arrimahaas murashaxiintu maalinna kama gaabin haddana ilaa hadda ma jiraan ififaalo noo muujinaya lagu kalsoonaa karo inay doorasho qabsoomayso waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo magacayga iyo magaca murashaxiinta cid kasta oo gacan ka geysatay inay doorasho qabsoomto weli uusan qabsoomin sidaas darteed murashaxiintu dood dheer iyo falanqayn kadib waxay go'aansadeen isu soo bax lagu diidan yahay arrimaha aan soo sheegnay in magaalada muqdisho laga sameeyo maalinta jimcaha sidoo kale shirka jaraa'id waxaa iyaguna ka hadlay madaxweynihii hore xasan sheekh maxamuud iyo musharax cabdiraxmaan cabdishakuur warsame waxayna isla gartay in maalinta jimcaha muqdisho uu ka dhaco banaanbax nabadeed oo looga soo horjeeday dowladda muddaxileedkeedu dhammaaday waxaana loo baahan yahay qofka hadduu mas-uul yahay ama xil ha haayo ama xil hore ha uga dego ama mid hore ha soo qabto ama mid hadda u socdo hadda qabana xil inuu qabto rabo yahay mas-uul waayo mar walba waa inuu xalka uu qayb ka noqdaa oo aanu marna qayb ka noqonin mushkilada iyo khilaafka iyo colaadda iyo isdilka iyo dhiigga soomaaliyeed daadintiisa meel ay cudurdaar ku leedahay ma jirto siyaasad ay cudurdaar ku leedahay ma jirto awood dowladnimo cudurdaar ku leedahay ma jirto waxaan rabnaa marka dadka soomaalida u sheegaynaa mushkiladda dalkan haysataahe dowladdiisu waa jirtaa dowladuu leeyahay waa soo jirtay wayna sii jiraysaa insha allah waana sii xoogaysanaysaa laakiin hoggaanka maanta jooga ee sharciyaddii ka dhammaatay ee sharciyaddii inay ka dhammaatay inay aqbalaan diidan waxaa cudurdaar laga dhigtay meeshaani firaaq inuu dhaca ma rabno hadda firaaq inuu dhaca adaa ka shaqeeya haysa shalan adaa kasoo shaqeysa maantana adaa kasha afar sano muddo aad qabtay si aad uga fikirtay firaaq inuuna dhicin haddaa marka kasoo shaqeysa inuu firaaq dhaco maantana aad meesha la soo istaagtay firaaq inuu dhaca ma ogolin qof la doorta anigii bedelayo qof la doortadiina aad diidan tahay inay meesha timaado iyo sidii lagu dooran lahaa in laga wada hadlo laga xaajoodo laga heshiyo ila si qaanuuni ah iyo sida habooneed adaa ku keeni weyda waqtiga saxda ahay dadka soomaaliyeed ha fakaraano caqligooda ha soo noqdo mas-uuliyiintii hore ee dalkan meesha uu maanta jooga soo istaajisay maxaa la dhihi jiray soomaalida maxay ku maamaha jirtay ninku dilay harkuguma jiido meena waxay dhihi jiray hoggaanka maanta dalka jooga dalka meeshaan inuu soo istaajay sabab u yihiin dadka soomaaliyeed inay isugu soo baxaan oo aan sheego taariikhda iyo maalinta iyo makaanka uu ka dhacayo waa saddexdaa saan ku heshiinay oo dadka soomaaliyeed aan ku codsanayno oo magaalada muqdisho ku nool inay isku soo baxaan si nabada oo ay muujiyaan in aan dalka soomaaliyeed sharci darro cid ku xukumi kartaa aysan jirin maanta intaas u istaagnay waa halkaas madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ee hadda filla soomaaliya sida xoogga ee sharci darrada ku jooga inay dadkan u muujiyaan inuu halkaasaas ku joogi karin
sida la socotiin madaxweynaha ayadoo uu samareeb la fadhiyo mandate kiisa ama duxileed kiisa laba maalin ay ka dhiman tahay ayuu ka soo istaagay fadhigii oo uga soo istaagay arin yar oo la xalli karo ah yaa noqonaya gudoomiyaha degmada Garbahaari ayuu uga soo istaagay asagoonan muddo xilaad sharci haysanin iyo asagoonan mandate siyaasadeed heshiis lagu yaan haysanin oo si ula kaca oo u soo istaagay wuxuu soo istaagay waxa inuu tijaabiyo dadka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Muqdisho jooga oo ku tijaabiyo inuu si sharci daraa asoona xil haysan oo ku xukumi karo Muuse Maxamuud Ciiso Star TV Muqdisho